أجدنا هاي حد كيو دحي سومالان إيتوبيا أنا جو وفتي وهجاميني وزير كورفع فين تشمرد سومالان مدانة سليمان أنا كسر نغني إيميكا أنا تجني تبكي كدعي سوق تايوان إيشيك شيكا سيانو أنا دموشينو إن تعسيدا يوم ماركتي إيناي تبكي نوكلي غور كودعين sidoo kale aanu wixii talaya salaanu la wadaagnay madaxweynaha iyo xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida een umma kan ku soo noqonay oo nala socday wasiirka dakhliga dawladda deegaanka mudane Cabdi Aziz een waxaan halkan mahadnaq qadireynaa xukuumadda iyo shacabka dawladda deegaanka Soomaalida aan leenahay si fiican inoo soo dhaweeyeen waana tan iskula hayn labada shacabna laba umadooda walaalay yihiin wax wada qabaan barwaaqo iyo dhibaato labadaba la wadaagayo een marka saddex maalmood baan joognay si fiican noo soo dhaweeyeen dabkiina Ilaahay waa fududeeyay wixii kale een ma aragtay la tari doonana kulli wada tashi baan isugu iman doonaa madaxweynaha marka aan tagno waana diyaar baa loo yahay madana wasiirada baad ugu mahadsantihiin adiga xukuumaddaadu si fiican baad noo soo dhaweeyseen waana shacabina reer Soomaaliland dabarkiisteen siday diyaar kuga hayeen sida ay u wada shaqeyn fiican ee nooga yimiday dalka dariska aanu nahay ee Soomaaliland aan arintay u yimaadeena ahayd masiibadii dabka hayd ee ka dhacday maamulka magaalada Jijiga suuqi weyna ee Taiwan ee ku yaalay aan waxaan uga mahad celinana aan wafdiga ballaaran ee Soomaaliland nooga yimiday iyo xukuumadda Soomaaliland anigoo ku hadlaya aan afka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidaba ee sidii aad uga damqateen ee walaaltinimada ahayd ee aadna garab istaagteen aad baan iniga mahad celinaya waxaanan in leeyahay waa arintaasi arin aan walaaltinimo muujinaysa dhiig iyo dheecaankan wadaagna muujinaysa ayaad samayseen sharafta iyo maamuska aanu samaysan ee hawshaadna garab istaagteenna waxaan ina leeyahay Ilaahay jazaahay naga siiyo hadda ka bacdina in sidaa loo wada shaqeeyo oo walaaltinimadii iyo dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhaqankii la wadaagayba uu noqdo mid dadkii isku soo dhaweynaya macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala. واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تن بعد كش بنكرتها